kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal sharaf korkiina haatay meel kasta aad joogtaan galabta waa galab wacan oo ka duwan galabihii aadna daawan jirteen waa galab jimco ah waxaanu ku sugannahay hoteelka weyn ee American waa tahay barnaamijkan quruxda badan aynu ku soo biirinaysaan hordhac aad arki doontaan ama aad horey u daawateenba waa kulankii ugu horreeyay idiin qabtaan ila Spain iyo tiimkii Saudiin oo isku biiray dadka quruxda badan ee dhalinyarada quruxda badan ee libiska quruxda badan ee hortuna ka muuqda waa Ilays oo ku soo biiray tiimka Saxawdiin waxaad arki doontaan daawad doontaan ciyaar jiib iyo jaan dhinac walba kale fadlan hadii ay tahay markii ugu horreysay waxaan kaa codsanayna casaankiina cadaan u bedesho lana wadaag barnaamijka hadii aad horey nola socotina barnaamijkan sideed u aragtaa aragaaga iyo fikirkaaga noo sheeg xagga hoose inoogu reeb waa maasan tahay waan salaamayaa dhalinyarada quruxda badan iyo ciyaarta ay soo bandhigi doonaan aad baan ugu mahadcelinay waa galab jimco ah oon waqti ku qaadanay inuu joogno meel ka mid ah hoteelada tan magaalada tan Hargeysa aan isagii dhexbaxo iyaga iyo kooxda oo jiibta iyo jaanta isla heli doona idinkuna daawasha wacan
ما دانتين كاري مرتدا حاقاني حاشر ميدين ديغا راتن هذا اللهو توحا هو سيدي كايدين دقاتي ميدين ديغا Sayyidi gaydin da kachi ya maydin da Kali ya raza hamaray sida daka Nava wada da choice kubi hai nunay Kali ya raza hamaray sida daka Nava wada da choice kubi hai nunay Ismawaan ta hamariya DDSI wadani suda wong kara daran karein Ismawaan ta hamariya DDSI wadani suda wong kara daran karein Cada
kamaygu haysa Mira, no necesitas, caída luna.